xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kulamo gaar-gaar ah maanta la qaatay saddexda xisbi ee Soomaaliland geesta kalena waxay komishanku kulan la qaateen ururada siyaasadda ee cusub xogaha aanu helayna ayaa waxa ay tibaaxayaan in maanta qodobadii lagaga wada hadlay ay ugu muhiimsanaayeen laba qodob oo kala ah doorashada ay xisbiyada in dhinac walba la weydiiyey doorashada ay diyaarka u yihiin iyo sidoo kale warbixin ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta taasi oo komishanku maalmihii ugu dambeysay ayadana ay ku hawlanaayeen sidii ay warbixin dhammaystiran uga soo saari lahaayeen cidda kaadhka qaadatay kaadharka baaqday ee aan la qaadan iyo waxa laga yeelayo kaadharka soo noqday maadaama oo doorkan lambar badan oo kaadhadii sida xogahaanu ku helayno ay soo noqdeen maalinkii shalay ahaa komishanka doorashooyinku waxay kulan la qaateen xubnaha shirgudoonka baarlamaanka iyo guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka waa guurtida iyo wakiilada komishanku waxa geesta kale la filayaa inay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ay arrimaha doorashooyinku quseeyaan siday dhawaan u soo saaraan jadwalka doorashada iyo doorashada qabsoomaysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها